kartaa horta naagta waa dadka jecel in laga hadlo laakiin wallahi bahar bay iskadisay waayo haday iyadu waxa isugu tala gashay inay taado yani aan moor aan ku noqo ha laga hadlo maxay tan inamada iyadu intay u gashay tiri maxay tan iga soo hadla oo kale bahar bay iskadisay waxa waya meel kasta hada youtube maxay tan youtube yada maxaa la dhahay tiktok everywhere fbi iyo maxay tan police baa jooga waxaan waxa waya police way qaadanayaan waxaan leeyahay war iska wanaan waxa laga hadlay maxay tan soomaali ku jumaan joogta everywhere marka waxa way bahar bay iskadisay wallahi ما فهمت sheekada marhum ba ma wax beena miya ilanta laga been abuuranaya adiga maxay kula tahay waay ma fahanta talk about what you thinking adig maxaa u malaysa yani ayaa laga hadlaya laakiin maaha in gabadha lagu dhigan yahay dadkan waxba ka qaldan ma fahanteen marka aniga ayaa waxa aniga waxa ka dhigana hayna ina runtayna walaal arurti iyo family-giisu they deserve to know the truth so maalin way ogtay wayra u baahan tahay inay runta ogaadaan adigana qabrigaaga cidna kulama galayso wixii aad ahay imaka halkaa intaa habloodii soo kortay
gabadha jaafeenis hata maxaad u urweeden u doran u oran weeden gabadhii kala laga yaaba inay hodan ku eedeenayso oo hodan uu ugu riixaysan mar walba inayadu dambiga faraha la gashay inayadu dadku u dhibtay iga soo halatay xasuu laga fiicayaa dumar baa tihiin ilaahay halaga boqo haddaad cadaaladu halaysan dawo fiirayigiina uu ka hadlay laakiin qofkan mar walba waxaad ku riixaysan eeda hodan abaayo qol kiska lana sharaf iyo karaam Allah ku siiyay laakiin walaal labada mitirad galaysid yaan lagu gugu buuxinayn okay adaba qalbi kaabay ma dhamaysatay qali ama ka am saaxiib inaan tahay dhamaysatay saari oran hadda maya waa halis ka tahay in ku jiro ha maya waa okay ma san tahay inta marku goreysa the reason kan u leenahay laga yaabo inay hoda mitirkeed soo cabsatay in laga hadlayso halkii sheekada suuqa gashatayadu waxa weeyaan walaalo gabadha kale aan ma aha lacagni kama raadsan baraha bulshada laakiin gabadhan waa gabadh lacag ka raadsa oo aana oo doonaysa ayada dambaa ugu jirta in laga hadlay gabadha kale laakiin dareen uguma jirto ma fahantay taas number one number two waxaa tiri kiisaskan waan daawadaa criminal documentariska waan daawadaa qofka lama qofka maxaa loo soo saari waayey baa tiri markiiba ay gabadha freedom u jirta may dhegeyso qaali haddaba y dhegeyso ta waa arrin horta waxaaba tiri adaaba iga wax ogaasan waxaa tiri marxuumka kaliyaha laga hayay waxa soo dhaafay news waxa soo balaga hadla
ما حيتاني مخلوق لنتوي قد بيزور كودو دنبا
يا مركا